weli waxaad la socotaan tibinteena tooska ee barnaamijka Ruuxa Suuban, waxaadna ka daawanaysaan telefishinka RTN xarunta Nairobi. Si wada jir ah waxaa halkan idinku waramaya Maxamed Axmed Tolman iyo anigoo Cabdiruus ah. markaana Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ay u wajahayso la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, sidaad la socotaan qaybo badan oo ka mid ah gobollada bartamaha iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya. Dhaqdhaqaaq ciidan, abaabul dadweyne iyo dareen dagaal ayaa ka socda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muujiyey kalsoonida nidaamkiisa hoggaamineed uu u leeyahay in muddo kooban oo hal sano ah uu ku soo gabagabayn karo kooxda Al-Shabaab inay ka sii dagaalanto qaybo badan oo ka mid ah gobollada waddanka. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu xaqiijiyey marka la fiiriyo cududda maanta ciidamada Soomaaliya, dareenka la hawlgalayaasha Soomaaliya iyo abaabulka kacdoonka dadweynaha inay tahay fursadda ugu weyn, ugu muhiimsan ee maquunin karta awoodda kooxda oo dhowr iyo tobankii sano la aaminsanaa inay ku xoogganaayeen gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muuqaal uu uga hadlayay qaabka dowladdiisa, abaabulka hadda socda, iyo sida kooxdu ay u curyaamisay dhaqaalaha, sidoo kalena runtii uga hor timid dareenka tacabka dadweynaha oo ah inay awooddooda wax soo saarka u adeegsadaan in ay dunyadooda iyo dadkooda badbaadsadaan, balse waxa uu yidhi kooxda ayaa canshuuro xaddhaaf ah, sidoo kale handadaad iyo cagajugleyn ay ku hayso dadka badan aawadood qasabtay in dadku ay ku dhiiran waayaan wax soo saarka dalka. dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qeexay dhowrka qaybood oo dhinaca aragtida dhaqaalaha iyo awood military oo ah saddexda qaybood ee ay dowladdiisa u diyaarisay la dagaalanka kooxdu inay hadda yihiin kuwa muuqda, waxaana uu ka hadlay qaababka amuurahaas loo hirgelin karo. maxay ahayd halhayskii dalkan Mareykanka laga sameeyey follow the money it will take you to the terrorist, lacagta haddaad daba kacdid dhaqdhaqaaqeeda iyo meeshay maraysa iyo maalinta dambe way ku geynaysaa, soo ma ahayn. nimankan horta miyiga Soomaaliya oo dhan ayagaa ka tagiya, dadka Soomaalidana boqolkiiba 66-70 aa la gaarsiiyaa miyigay ku nool yihiin, xoolay haystaan, beeray haystaan, waa ku dhaqan yihiin, horta dhulkaasoo dhan bay ku nool yihiin. dadkaasay ka qaadaan lacagta, mar waa zake ay yiraahdaan, mar waa tabarucii jihaadka ay yiraahdaan, mar waa cashuur ay yiraahdaan, marba magacay u bixiyaan, maray qabaailka qabiil hebel ma tiraha $100,000 aad ku qorana keena ay yiraahdaan, marba wax horta dadka dhulkaas aad u ballaaran oo dadkii Soomaalida badankiisii ku nool yihiin saasay uga taliyaan. xasoo hara magaalooyinka Muqdisho iyo magaalo kasta, ayda meel kasta oo gacmaha lacag ay isu beddesho, gacmaha gacan qaadanaysa, gacan bixinaysa ay noqoto, dhan lacag ka qaataan. now trigger haddaad properties ka iibinayso ama soo iibs soo gadanaysid, they are there and then they manage everything through phone. jaamac ma lagu yiraha dhiib lacag maxa horea waxaa haystaa 2 maalmood lacagta dhiib, haddaa dhiib haysa adaa u maqan, waana lagu dilaa, waa lagu qarxina, gurigaan ma leedahay cafeteriadan ha lacagta bixi wareya, maya hore aniga shaaw lacag ma siiya baxa wareya, baabuur qarax agta laga soo dhigaa book $1,000 laga yaaba in la weydiinayo $100,000 yaa la khasira. warbaraayadan ankaar allah ku dhacdee kunkoodii labadooda bal naga siiya ammaan hana siiyaan. so that's dhaqanka mafia waa soomaa, mafiyada yurub ka jirtay, italy ka jirtay, siday u dhaqmayeen waay, laakiin dadkaan inay fahmaan un fahamsiino ayaana laga rabaa annaga gaabis xilliyana ka jiraan. so nimankaasi marka sidee suurtagal u tahay inaan tubooyinkaas lacagta uga socoto shalalalab aan ka helno? frontiga kala kaas waay, lacagaha shabaab ay qaataan iyo dhaqaalaha shabaab ay abuuraan inaan joojino waay. miniska lagu joojinayo waana kala duwan yahay, waana kala horeeya, laakiin waa naga go'an tahay asbaabta safarkaygan qaybaha ugu waaweyn ay ka mid tahay un dalkan u imiday shabaab in aanay dalka lacag ka aruursanin. yaan ka shaqaynaynaa lacag la'aan, haddii dadka ay magic stick ay wataan ma magic road ay ku taabtaan oo dadku socdaan waa la arkaya haddii aan la yiraahdo. so walaalahay, annaga dagaalka shabaab ee nagu cusub oo experience-geena horena aan ka helna maantana aan aragno waa kaas.
برنا maybe experience inuu wax kale inuu ku soo daro oo wax kale ku soo daro hadana hadii alle yiraa taas marka waxaan rabaa inaan inta suuqa baxo waxa marka dalka amniga marka waa priority number 1 for us waxa dalka marka ka taagan abaar afar sano oo isku xigta ayaa roobku naga baaqday hadana hay'adaha prediction ka sameeyay saadaasha waxay sheegay sanadka shanaad aad soo socdana inaanu fiicnayn roobka So it's a very serious matter. Hadda dadka abaarta ku dhacday waa soo qaxeen magaalooyinka yimaadeen shabaab meeshu maalintii way tasawirkayga arkayseen bay dhamaantay baydhabo dadka ku nool 280,000 oo qof waaye magaalada baydhabo dadka degan 750,000 oo IDPs ayaa joogta baydhabo yaa degan baydhabo dhammaankeed magaalooyin dhan oo cusub oo waaweyn oo IDPs ka samaysan baydhabo anagu waxaan baxnay waa soo marmarnay waa soo aragnay waa warsanay islaanaan warsaday aan ilaa adiga ii waran bal maxaa haysateen bas tir annaga beer yarna waa lahayn xoogaa ariga iyo xoogaa lo'ana waa lahayn lo'dii iyo arigi waa dhammaadeen abaartii ku dhammaadeen beertii aan tacbi maagnay subaxii ugu horreysa oon tagayba laba wiiloo shabaabaa ii timid waxay tiri beertaan ma tacbi kartid haddaad tacbiso waa inaan lacagtaas iibtaa waxaan dhahay daanan lacag ma haysto lacag hadda daanaysa beertaa tacbida isaga dhexbaxaa lay dhahayna subaxii waa ku indhaadayga waa ku noqday dhahay waa la ii yimid haddana soo baxaa la yidhi waa la waday meel ay ayaga lahayna la geeyay maxaa u diidaa la yidhaha marka waxaan dhahay tiraana xoola ma haysto inaan dhintay inaan beerta tacbo waxba iigama dhexeeyaan beertaana tacbaa lacagtaas iska bixi waay waxaan dhahay daanan lacag ma haysto beerta waxay dhahday marka haddaan tacabno xataa naloo ogolaado wixii aan soo saarno boolkiiba 50 ayaa qaadana boolkiiba 50 kasoo haraan leenahay waxaan dhahay lacagta aad sheegaysaan boqolkiiba 50kiina qaata 50 aniga isoo hara ka goosta lacagta aad sheegaysaan iga leexda beerta aad tacbe waa diideenay dhahay soo how cruel they are soo waxay dhahday aniga option kale ma qabinay dhahday ilmahan yaryara aan ii joogay inaan meesha ku dhimanay inaan soo baxno waa soo lugeynay 75 kilometer yaan soo lugeeyay dhahda meeshaanan imi yacni wejigeeda iyo shucuurteeda yacni islaamtaas waa gabadhaas waxaa ka dareemaysay inaanay raalli ka ahayn inay meeshaan timaado oo ay muxuu ahaay ay tuugsato ama gacanta ay hoorsato inay shaqaysato inay weligeed ay ku noolaa jirtay shaqo ay shaqaysata ee aanay hand out ku noolaa jirin laakiin circumstances compelled duruufihii ayaa ku qasbay inay saas yeesho aada iyo aada ayay emotionally ay u xumeeday annagana waa runtii waa la xumaan soo cadowga horta aan la diranayna waa cadowga noocaas ka waayo oo meeshaas jooga naxariis darada adadeega qaab darada xumaanta mid kale tegan waxay dhahdeen meeshaanaan imiday dhahdeen wiila aniga dhale waa isoo wacay hooyo muxuu ahaa murtidiinti maa u tagtay uu ilaahay dhahay ayaguu jiraa shabaabuu jiraa waxna iimahaay markaasoo inta telefoniisa dir u dhahda hooyo murtidiinti maa u tagtay That's the kind of people aan la tacaalayno dagaalamayno waa ka soo haraynaa laakiin annagaa ka soo haraynaa ilaahay idinkiisa jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxauu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sigma gudahoodu ku helaya adeega idahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed